gargaar raashin ah oo ka yimid boqortooyada Cumaan ayaa maanta loo qaybiyay qaar ka mid ah dadkii fataadaha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Baladweyn. Khalid Maxamed Cismaan Ilkacsi ayaa warkan soo diray. Kun boqol iyo konton qoys oo danyara kana mid ah qoysaska ay saameyseen fataadii gubiga Shabeelle dhowaan uu ka geystay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Kiiraan. Isla markaana laga soo kala xulay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baladweyn ayaa maanta ka faa'iideystay oo loo qaybiyey gargaar raashin oo ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan, kaasoo loo soo wakiishay hay'adda Al-Furqaan inay gaarsiiso dadka ay saameysay fataada gubiga Shabeelle ee magaalada Baladweyn. Raashinka oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, saliid, timir, baase iyo weliba caano ayaa waxaa goobjoog ka ah halka qoysaska danyarta lagu qaybinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan. Ismaaciil Cilmi Xuseen oo ku magac dheer Cilow, isla markaana ku hadlaya afka hay'adda Al-Furqaan ee raashinkan loo soo wakiishay ee gaarsiisa dadka ee saameysay fataada gubiga Shabeelle ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay wadarta guud ee gargaarkan, tirada qoysaska loo qaybiyey iyo weliba nuucyada uu ka koobaya gargaarkan. Waxaana uu sheegay in gargaarkan ay bixin jirtay boqortooyada Cumaan sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan, balse sanadkan ay xakad ay gelisay bixinta raashinkan fataada gubiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Baladweyne. Anoo ku hadlaya shirkadda Al-Furqaan Baladweyn, waxaana soo gaartay raashin naga soo gaaray sandalada Cumaan, boqortooyada Cumaan. Waxaan bixinaynaa maanta taariikhdu tahay kowdii bisha lixaad. Raashinkaas oo kale ah bur, bariis, baasto, saliid iyo timir iyo caano, sokor oo ah cadadiisu uu yahay 1,500 qoys loogu talagalay. Waxaanan bixin jirnay bisha Ramadaan horaanteeda ama dhexdeeda. Waxaa dhibaatada intaas ay ka imaatay fatahaadii iyo cudurkan adduunka saameeyey, marka daraadowna soo gaaray. Alxamdulillah, maantana waa qaybinaynaa si nabadu noogu yaalla, waxaana nagala qayb qaadanaya maamulka dhammaan gobolka, arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda, iyo guddiga dhammaantiis iyo xaafadaha. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Kiiraan, gudoomiyaha hore ee gobolka Kiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo, madaxa maaraynta iyo mas-uuliyiinka gobolka Kiiraan Xaawa Axmed Rujaal, iyo weliba gudoomiye ku xigeenka guddiga gurmadka ganacsatada Baladweyne oo goobjoog ka ahaa madasha qoysaska danyarta lagu qaybinayay gargaarka raashinka ah ayaa si wada jir ah uga mahadceliyay dowladda Cumaan iyo weliba walaalaha soo gaarsiiyay deeqdan dadka danyarta ah. Waxaana si wada jir ah u sheegeen in xilli dadku ay si aad ugu baahnaayeen gargaarkan uu ku soo aaday. Raashinka waxaa ka faa'iidaystay afarta xaafadood ee magaalada Baladweyne sida Xaawataako, Kooshin, Holudaag, Buundaweyn ayaa ka faa'iidaystay. Alxamdulilaah, dadkii loogu talagalay ayaa halkaa fadhiyo sidaad ujeediinba, waa Ilaahay mahadiisa. 1,500 hadday fadhiyaan, 50 waxaa loogu talagalay ogoontii waas khaliif waas roobla loogu talagalay, oo hadda aan rabaa markii inta aan ka baxnaa aan ku wareejino. Waxaan maanta joognaa Xasan Dhiif, waxaana soo gaartay deeq nooga timid saldanatan Cumaan. Way nooga imaan jirtay sanad walba iyo san walba waana loo keeni jiray, haddana way noo timid waqtigii loo baahnaa ayuu ku soo aaday. Baahi maanta ka dambayso oo loo baahnaan lahaa ma jirto. Waxaanahay dad biyobaxo ay rafaadsadeen ay halakeeyeen. Shirkadda Al-Furqaan waxay halkan raashin u qaybinaysaa 1,500 qows, dad barakacyaal, dadkii biyaha ay dhibaateeyeen, dadkii mudnaay. Waxaana bixiyey dowladda Cumaan inooga timid soonka la bixin jiray, soonkii biyihii iyo fatahaadihii iyo xoogaa kale xirinkii way soo habsaantay. Hadda maanta bishii lixaad ay kow tahay ayaa halkan lagu bixin uhayaa, dadka looga talagaalsiin uhayaa. Runtii waa meel fiican ay ku soo aaday, meeshii loo baahnay ku soo aaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa ay ku maamahdaa saaxiibkaada dhabta ah waa midka saaxiibka maalinta baahantahay kuu soo gurmado. Runtii adoo dhargan saaxiib kuu soo gurmado saaxiib ma ahan. Gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Kiiraan oo ku hadlay afka maamulka gobolka oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyay boqortooyada Cumaan, shacabka reer Cumaan iyo weliba walaalaha deeqdan loo soo wakiishay, gaar ahaan hay'adda Al-Furqaan oo loo soo wakiishay inay gaarsiiso dadka ay saameysay fataada gubiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay gudoomiye Abuukar Cabdulle Maaday in dadka kuwii ugu liidanaa ama ugu mudnaa in gargaar la gaarsiiyay maanta loo qaybiyey raashinkan. Waxaan ugu mahadcelinaa sadarada Cumaan oo maanta 1,500 qoys soo gaarsiisay raashin oo waxay ka turjumayaan gurmadkii fatahaado. Waa markii ugu horreysa oo maaragtay la soo gaarsiisaday hadda ay u bilaabato fatahaadan. Raashin noocan camal leh magaalada Baladweyne, waxaan ugu mahadcelinaa gurmadka noocan oo kale ay u fidiyeen.
maamulka gobolka Hiiraan cid walba oo gacan ka geysanaysa dadkan fatahaadaha ay saameeyeen waxaan ku siinaynaa garab. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii danyarta ay ka faa'iideysay qaybinta gargaarka raashinka ah ayaa u mahadceliyay dowladda Cumaan iyo weliba walaalaha soo gaarsiiyay deeqda raashinka ah iyagoona sheegay in xilli ay si aad ugu baahnaayeen inay ku soo aadeen gargaarkani. waxaan mahadcelinaynaa axsanta jasaakallahu khayr ilaahay tawfiiqdaarna waafujiyo intaas oo ummad oo walaalaheen intay noo garteen oo un badan ka badannay ay na siiyeen ilaahay iyagana wax khayr qabo. aan ku mahadsan yihiin dowladda Cumaan oo nasoo nasiisay raashin anaga barakacayaala. waa ku mahadsan yihiin walaaleena khayr ilaa jiro Allah siiyo. waa ku mahadsan yihiin dowladda Cumaan raashinka noogu deeqday. dhinaca kale gargaarkan raashinka ah ee ka yimid boqortooyada Cumaan ayaa la gaarsiiyay xarunta agoonta ugaas qaliif ee magaalada Beledweyne ay ku jiraan caruur badan oo agoon ah. maamulka xarunta agoonta ugaas qaliif ee magaalada Beledweyne oo lagu wareejiyay deeqda raashinka ayaa u mahadceliyay boqortooyada Cumaan iyo weliba shacabka dalka Cumaan oo ay sheegeen in ay sanad walba ay garab istaag u muujiyaan caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta ugaas qaliif ee magaalada Beledweyne. Saldanta Cumaan deeqdii ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne u soo wakiilatay kambaniga Furqaan oo ay soo gaarsiiyeen, waana markii shanad ay soo gaarsiiyeen xarunta agoonta ugaas qaliif ay ugu talagaleen. annagana waa ka gudoonnay, waan u mahadcelinaynaa بإذن الله تعالى وحنا لنا هاي جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. قال محمد إسماعيل كعسي تلفزيون كاسومال نيوز بلد وينه. أديق عصب شركة الذهب شيل يا إيه ذهب عصري أنت هنانك عصب يا حولاد الذهب شيل هذا ما معمل أديق أن عصب يا عصري جاي وح وكوس حليا إن أديق هو شو جبوري جا جام وسجاب تعرف شقاق اللي عجوا وح وشيل أصحاب تعرف يأهل كهذا شو جدافع الدنيا.